kal fadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ay yeesheen oo uu shir gudoominay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa lagu lafaguray weerarka siyaasadeed iyo dhaqaale ee maamulka Muqdisho ay ku hayaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ugu dambeysay dacwadii iyo dagaalkii ay ka galeen sidii aanay u dhoofi lahayn xoolaha Soomaaliland taasoo markhaati cad u ah arqaladeynta dhaqaalaha Soomaaliland ay ku hayaan maamulka Muqdisho balse dadaal dheer oo dowladda Soomaaliland gashay siidinta xoolahaasi ay ka degeen dalka Saudi Arabia golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu cambaareynayaa weerarada joogtada ah ee maamulka xamar ay ku bartilmaameedsanayaan horumarka Soomaaliland taasoo muujinaysa cadaawadda aan gabashada lahayn ee ay u hayaan shacabiga Soomaaliland waxa aan marnaba qarsoonayn is-hortaagga badheerka ah ee maamulka Muqdisho isku dayayaan in xoolaha ka dhoofa dekedaha Soomaaliland aanay ka degin dalka Saudi Arabia balse waxa ayaan daraha in guuldarada kadib ay xamar sheegato guusha Soomaaliland ay xoolaheeda kaga dejisay dalka Saudi Arabia dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay si ballaaran ugu mahadcelinaysaa dowladda boqortooyada Saudi Arabia ee talaabada geesinimada leh ka qaadatay dejinta markabkii sida xoolihii ka soo dhoofay Soomaaliland kuna garowaaqsadeen muhiimadda isku socodka ganacsiga labada dal uu leeyahay haddaba dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa iibgeynta lafdhabarta dhaqaalaheeda ee xoolaha nool waxa ay go'aansatay inay dadaal u gasho helidda suuqyo ganacsi oo cusub iyadoo la sii xoojin doono xiriirradii hore ee ganacsi ee jiray ugu dambeyn golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland kalfadhigoodan aan caadiga ahayn waxay warbixinta kaga dhageysteen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shiree